munaasabad dib loogu furay shirkadda sharaabka iyo cuntada soo saartay iyo fresh ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa gaar ahaan xarunta ay ku leedahay magaalada Hargeysa taasoo ay hore xukuumadda Soomaaliland halka u gelisay hawlaheeda shaqo ee ay shirkadu haysay maanta ayaa si rasmi ah dib loogu furay si ay shirkadu hawlihii shaqo ee bulshadu haysay halkeed uga sii wado munaasabadan lagu furay oo ay qayb ka hayeen mas'uuliyiinta sarsare ee dhowrista tayada Soomaaliland madaxda shirkadda agaasimaha waaxda fayadhowrka ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliland waxaan halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta shirkadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadan dib loogu furay shirkadda. Wuxuu markii hore waan u mahadnaqayaa mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan dib u furista shirkadda Ufresh, sidoo kale shacabka ka soo qayb galay waan u mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda ku dhaqan Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Shiinaha. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha oo igu horeeyaan mas-uuliyiinta hay'adda tayada, gudoomiyaha hay'adda Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo agaasimaha waaxda fayadhowrka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska agaasime dhuux oo runtii intii hawshan lagu jiray dadaal fara badan muujiyey sidii ay dib ugu furmi lahaa. Nimanka la shaqeynayna runtii wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baa isbedelay saaka meeshii waxaanu u haysanaa oo aanu u qabnaa ama ay tahay Soomaaliland sharaab laga cabo saaka iyo fresh ayuu quality wanaagsan tahay. Sababta oo ah Soomaalidu waxay ku maamadaa ninkii is hubaa ayaa heesa. Anagu kan haddaanu nahay hay'adda tayada iyo wasaaradda ganacsiga waanu qaadnay dibaddaanu qaadnay laab baanu soo marnay waanu soo ogaanay waanu soo ansixinay saaka waxaanu ku kalsoonahay qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, dal iyo dibad, cadaan iyo madow, in la cabbi karo oo ay tahay wax saafiya oo productigaas uu yahay mid saxa oo aan rumaysanahay. Intaasi kadibna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland oo sheegay in shirkadu ay buuxisay dhammaanba shuruudihii looga baahnaa, waxyaabaha ay soo saaraanna ay bulshada si toosa hadda u isticmaali karaan. Maanta waxaan u aqoonsannahay oo shahaadadiina aanu gudoonsiinaynaa, dhowaan gudoonsiinaynaa warshadda Ufresh wax soo saarkeedu inuu heer tayadeedu aad u wanaagsan yahay oo ay furan tahay haddii ilaa kadib laga bilaabo maanta. Gudoomiyaha hay'adda dhowrista iyo xubnihii ku weheninaya ayaa kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay shirkadda sharaabka iyo cuntada soo saartay Ufresh ee dib loo furayay. Qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay oo ay qolqol u booqdeen gaar ahaana qaybaha laabka ee shirkadda. Axmed Khaalid Farax, Telefishinka Ariyal, Hargeysa.